markabkii ugu horeeyay ayaa maanta ku soo xirtay degada Garacad ee gobolka Mudug. Markabkan oo siday agabkii qaybta dhiman ee degada lagu dhisi lahaa ayaa halkan soo gaaray. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo Puntland ka tirsan, wasiirro iyo xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal. Waxaana markabkan oo iga dambeeya saaran agab kala duwan oo ay ka mid tahay degada tii lagu dhisi lahaa qaybteeda dhiman. Tan ayaa noqonaysa guul weyn oo soo hoyatay kadib 3 sano oo dhismaha dekadani socday oo hab isku tashi lagu dhisanayay. Islamar ahaantaana wuxuu noqonayaa markabkani kii ugu horeeyay ee halkan imaanaya muddadaasi 3 sano ah. Markabkan oo ah 300 oo tan kana yimid Dubai ayaa sidee agabkii lagu talagalay dekada inteeda dhiman iyo midkii lagu dhisi lahaa wadada Garacad ilaa Tuurdibi. Marayaha dekada Garacad Saciid Cabdul Qaadir iyo gudoomiyaha shirkadda wadaagsan ee dhisaysa dekada warsame Axmed Shido ayaa ka warbixiyay heerarkii ay dekadu soo martay. Mashruucan sida la wada socotaan dhismaha dekada Garacad waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa mashruuc dadka Soomaaliyeed lacagtoodii ku maalgashadeen, waa mashruuc guushiisa uusan qof keliya ama shirkad ama maamul goboleed keliya uusan sheegan karin, laakiin Soomaali oo dhan ay sheegan karto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo maamulka Puntland, dowladda Puntland, labadii maamul oo kala dambeeyey, dowladdii Dr. Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladda hadda Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo runtii la'aanteed uusan mashruucani hirgaleen. Ilaahay baa mahad leh in maanta markibku ugu soo horeeyay oo magaciisa la yeedhaa Zino BB oo tankiisu yahay 3,000 oo tan inuu ku soo xirtay. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Waxaa kale oon tilmaamayaa markabkaas wuxuu sidaa qalabkii lagu dhammaystiri lahaa dekada inta dhiman oo intii hore ka sii dheer oo moolkeedu weeyahay, qalab waaweyn oo wiishash iyo kareemo iyo leh cagafyaba leh. Waxaa kale oo saaran qalabkii lagu dhisi lahaa wadada isku xidha Garacad Gaalkacyo Galdogob oo la yiraahdo 3G corridor. Waxa weeye inaanu ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummaddii ganacsatadii maalgashatay dekadan, inaan maanta u cadayno inay dekadii Garacad waxna ka soo degi karaan, waxna ka dhoofi karaan oo markibku ugu horeeyay ku xiran yahay maanta. Waxgaradka Garacad ayaa sheegay in kuwii lahaa fikirka dekada Garacad lagu dhisay ay u baahan yihiin abaalmarin. Oo leenahay weliba hal la xuso markasta sidii SYL oo kale raggii fakeray cidii laga maqlay qof baa un laga maqlay maca kasta hal ahaado dad intay yimaadeen oo tashadeen oo badan isu yimaadeen ma dhihin dekada hal la dhiso. Fakerkaas maantay halkaa gaaray, qof baa laga maqlay, dad baa hawlgeliyey, dad baa juhdi iyo dhaqaale ku baxshay, dad baa ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay dadkaas dadka ha la similina, inkastoo Soomaalidu qofkii wax qabta aysan xusin. Waanay soo dhaweynaa sida sharafta badan aad noogu timaadeen oo noogu soo meeshantan aad noo soo gaarteen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa nabad iyo barwaaqo iyo abaarbax iyo roob iyo dekadii oo noo hagaajiyey iyo maraakiibtii oo noo xira. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamaan Cad ayaa sheegay in dekada Garacad ay noqon doonto mid u adeegta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso iyadoo sida la sheegayba dekada Garacad ay noqon doonto dekad u adeegta Geeska Afrika oo dhan haddii la haydmo. Waxaa xusid mudan inay tahay il dhaqaale oo ku soo biirtay ilaha dhaqaalaha Soomaaliya ay leedahay. Wasiirka dekadaha Puntland Maxamed Cismaan Majiino ayaa madaxweyne Dani uga mahadceliyey doorkii uu ka qaatay dekada Garacad. Runtii anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dekadaha iyo guddiga wadaagsan, waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani hawsha baaxadda leh oo uu nagala qabtay. Mar walba waxaa nala soo kulmayay caqabado waaweyn oo nagu adkaaday, mar walba isaga ayaa caqabadahaas nagala shaqeeyay. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Shuka Aadan Guray, Televishinka Universal, Garacad.